kulan waxaan oo wanaagsan idilahantiinba hadda wadayaal ku soo dhawaada amintana hawada idiin soo marin jirnay warka kooban ee CBA TV. Xisbiga kulmiye ayaa ku eedeeyay guddoomiyaha golaha wakiilada Cabdirasaaq Khaliif Axmed inuu meel kaga dhacay qaranimada Soomaaliland kadib markii ay sheegeen inuu ka qayb galay xarumo sharafeed ay qabsadeen. Mid ka mid ah beelaha Soomaaliland isla Maraykanka uu sheegay in beeshaasi ay u dooratay golaha wakiilada. Afhayeenka xisbiga kulmiye Cabdinaasir Buni ayaa guddoomiyaha ku dhaliilay in uu ku xadgudbay sharafta iyo sumcadda shirgudoonku. Afhayeenka xisbiga kulmiye Cabdirasaaq Buni ayaa guddoomiyaha ku dhaliilay in uu ku xadgudbay sharafta iyo sumcadda shirgudoonka uu garwadeen ka u yahay. Mareykanka iyo dalal badan oo xulafo la ah ayaa ugu baaqay Taliban inay joojiyaan dilalka qorshaysan ee loo geysanayo xubno hore uga tirsanaan jiray ciidamada booliska iyo kuwii ammaanka ee dalka Afghanistan. War qoraal ah oo si wada jir ah u soo saareen madaxda Mareykanka iyo kuwa Yurub iyo 20 dowladood ayaa waxa ay kaga dalbadeen maamulka Islaamiga ah ee Taliban inay ixtiraamaan ballankii ahayd in aan la dhibaateyn doonin dadkii la soo shaqeeyay dowladdii hore, gaar ahaan madaxda ciidamada. Ciidamada ammaanka dalka Turkiga ayaa fashiliyay qarax lagu soo xidhay gaari uu la socday sarkaal loo xilsaaray sugidda ammaanka isku soo bax dadweyne oo uu khudbadu jeedinayay madaxweyne Recep Tayyip Erdogan oo ka dhacayay gobolka Sirte ee Koonfur Bari ee dalka Turkiga. Wakaaladda wararka Anadol iyo Idaacadda TRT Habeer ayaa sheegay in boolisku ay wadaan baaritaanka falkan oo dhacay Sabtidii shalay, inkastoo aan weli la shaacin dadka loo qabtay dhacdadani. Taliyaha militariga Suudaan ayaa sheegay in ciidanku ay iskaga bixi doonaan siyaasadda kadib doorashooyinka la qorsheeyay inay dhacaan sanadka 2023. Jeneraal Cabdul Fatah Al Burhan ayaa arrintani damaanad qaaday xil uu wareysiyeeyay wakaaladaha wararka caalamiga ah Sabtidii shalay. Marka la doortay dowlad, uma malaynayo in ciidamada qalabka sida amaba mid ka mid ah ciidamada amniga ay ka qayb qaadan doonaan siyaasadda. Tan waa tii aanu ku heshiinay, xaaladduna waa mid dabiici ah, ayaa uu yiri Al Burhan oo uu sheegay wakaaladda wararka ee Reuters. Hay-adda ka hortagga masiibooyinka ee dalka Indonesia ayaa sheegtay khasaaraha ka dhashay qarax fulkaane oo ka dhacay dalkaasi, dhimashada 13 qof iyo dhaawaca 98 qof, iyagoo intaasi ku daray in 902 qof ay samatabixiyaashu ka soo daad gureynayaan tuulooyinka ku xiran jasiiradda Semeru ee gobolka Jaffa Bari ee dalkaasi, oo ah halka uu ka dhacay fulkaanuhu, balse ay weli samatabixiyaashu leeyihiin 7 qof oo ka mid ah dadka deegaanka, waxaana la sheegay inay ahaayeen shaqaale macdanta qoda. Waa tahay daawadayaalkaasi waxa uu ahaa warkii koobnaa ee CBA TV. Intaynu warkan wara la mid ah dib ugu kulmi doonana waxaan idinkaga tegaynaa dhammaantiinba. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.